fadhiya xildhibaanada qaranka sharaf tale oo hadda halkaa fadhiyo yaan anna ku fadhiyaa 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee Garbahaari waxa hadduu sharci jiro waa ka asagaa weeye waa kaas taasan ku soconaanay wixii uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolka Soomaaliya deegaan doorashada labaad Garbahaari taasan ku fadhiyaa laakiin dood baa ka tagnaa Garbahaari Soomaaliya wax dood oo ognahay malaana waka ceel qalow dhiman lagu soo doortay ee haystaan lagu yiri dad ceel qaalow lagu soo doortay ee haystaan lagu yiri wax kale ma jiraan maxadre waakara waakara kaarka qoysiga haysta waakara kaarka qoysiga xildhibaanimada sabtii September baa ku imaanay aan madowo wuxuu ku joogan ku joognaa mursal wuxuu ku joogan ku joognaa dabanaad wuxuu ku joogan ku joognaa ciidamada Kenya xildhibaanaha ay ku soo darsadeen baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaana yaal raa matalada nadi iyo kuraasnadii la siiyay mana aqbalayno ummadana shacabka anaga faraha badan shacabka da soo doortay ee tirada badan ee gobolka gada waxaan u sheegaynaa mataladiini in musuqmaasuq lagu wado in aan ka dagaalantaan meel kasto joogtaan taas ayaan waan sheegaynaa si bareen oo cad doon deegaan doorashada labaad oo Garbahaari baan ku imaanay cidna war kama yeelayno sabab gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaan ku fadhinaa saraakiil Kenyaan aan matalada lama siin karo magacaaga sheeg magacaygu waa Abdirahmaan Maxamed Xuseen waxaan ku imaaday waxaan ka yimid u doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena